كوبيا لباتكا نوفمبر او لوقون دي حسكا دادكي وحي اللدو كغادي شيلال كغاديد كا مناسبة سيهر سر اللوسو اغاسيمي ايا كقب سنتي مغالة دهر جيسا مناسبة داسي ايا وحا سوق من قابيي شركة دا عايميس كغاديد كا يتكافل وحانا كسوق يبقالي مسؤوليين ككلا سعودا وزارة دا هولها قود وزارة دا رمها قودها وزارة دا عافمات كا يحيري لالنتا قودة يقران كسومالي لان ارور كبشا عسية دولة دا هوسي سيدوك لوحا كسوق يبقالي سراكيش عيدا كنبت galiyada ee wadooyinka horeentii waxa munaasabadaasi ka hadlay mas'uul ku hadlaya afka wasaaradda hawlaha guud ee guriyeynta Soomaaliland iyo mas'uuliyiin ka socday ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo khubaro ku takhasusay arrimaha nabadgelyada wadooyinka waxana hadaladoodii kamid ahaa 1989kii bilaabantay in caalamku oo maalinta caan ka soo kala madarsayeen qiimeeyo xuso isla laakiin ay noqotay 2005tii officially maalin jimcid qurmaha ka dhaxaysa ay aqoonsan tahay oo official ah oo maalin maalmaha caalamka la xuso kamid ah si loo xusuusto khatarta shilalka gaadiidka maanta maalintan isku nimid waxaan kan ka salaamayaa oo salaanta islaamka ku salaamayaa marti sharafta qiimaha leh ee halkan fadhida ee ay kamid yihiin xeerraalintii ciidankii nabadgelyada wadooyinka wasaaradda caafimaadka aniga oo madartii wasaaradda hawlaha guud ee afkeeda ku hadlaya ka socda gudoomiye bishii casayd iyo hay'adii caymiska insurance oo hay'ad caymis oo qiimo leh iyo xogta traafikada ee sanadlaha ah ee tirakoobka shilalka oo ah halka laga duulo ee madartii macluumaadka laga helo iyo xafiiska wasaaradda caafimaadka ee ururinta arrimaha khasaaraha ee Soomaaliland waxa loo wixii dib dhacdo oo dhan daatadeeda oo xafiis aad u qiimo badan ah oo dabcan waxa markii la isku wada geeyo iyo hay'adaha kale ee ay arrimahan xuseeyaan ee sida arrimaha gudaha oo kale iyo xeer laalinta maantana mowduuca laga hadlayaa ay tahay ee maalintan caalamka laga hadlayaa ay tahay mid saddex qodob ayna ku qotoma oo ah shilka markuu dhaco kadib shil markuu dhaco kadib arrimaha muhiimka ay loo baahan yahay in madarsi laga hawlgalo dadkan gudaha ay jirtay wada shaqeyn fiican baa naga dhaxaysay wax wanaagsan oo fiican way ku soo kordhisay dalka dadka gaadiidayda waxa weeye hadda jir shil uu dhacayo wuu dhici doonaa laakiin dadka gaadiidayda halkii ay odhan jireen dadka wax ka soo urursan jireen waxa saadhacay waxa keena waxa weeye qofku inuu caamiska galo hadduu caamiska qofku galo waxa weeye dee uu ka badbaadayaa taa kulantii kale wixii uu ka doonayaa laba kun iyo shan boqol iyo shan iyo siddeetan shil baa dalkeena ka dhacay sanadkan oo keliya oo boqol iyo shan iyo lixdan qof ay ku waxyeeloobeen de intaasu inagama goodo intaasoo maati dhallinyar caruur haldoor isugu jira de inagama goodo ya marka kolle inaynu ka tashano bal sidii aynu uga hortegi lahayn ee aynu wax uga qaban lahayn ama aynu kolle sidii uu taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinku sheegay in taliya Faisal shilku waa ina daaweyne inuu dhaco markasta shil waa dhacaya inta gaari la wato laakiin bal inaynu isku taxallujino bal sidii loo yarayn lahaa shilkaas waxa shilalkan inta badan orinaya dhowr arrimood sidaan anigu aan u arko kow aqoon darro wadistii baabuurta ah dadkii hore ee magaraysa wax wada jiray waxay noqdeen wax gaboobay wax dalka ka tegay iyo wax marintay bay noqdeen waxay imika noqotay in magaraysaa nin walba liisankii si fudud u helo gaari aan kharash kaga bixin dagi dagaa u helo gaadiidkii oo bata wadooyinkii oo aan sidii loo sidii loo baahnaa aan ahayn waxaa kaloo jira dadkii miyiga joogi jiray oo magaalada ku batay hadalka soo afmeeray gudoomiyaha shirkadda caymiska takaful mudane Cumar Haaji Xuseen oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay maalinta xuskani isagoo ku daray adeegyada ay shirkadda caymiska takaful u fududeysay dadweynaha ku xiran shirkadda caymiska 22-aad ee booliska bishan gudaheeda waxa inagaga dhintay shilal dad gaaraya 156 qof laakiin waxa la sheegay in 20 milyan lacag ku dhaw oo dollar oo khasaare inuu inaga soo gaaray 20 milyan waxaan xusuustaa suldaan kamid salaadiintii Soomaaliland ee miisaanka lahaa dhammaan dadkii dhintay Allah u naxariistay laakiin suldaanka gaari siliteeyay ayaa muxuu ahaa kula dhacay dooxo socda sidii buu ku hoyday nabadayn barigaa buu socday 20 milyan suldaanka inagaga baxay baa ka qaalisanaa
marka een shilalku ama biyaha keenana ama gaariga keeno adu wixii shilay dhaca dadkeen ku wayna dad inaga go'amaaha sida xiraali Yusuf uu sheegay haween waa badbaadada ummada Soomaaliland badbaadada gaadiidka Soomaaliland badbaadada wadooyinka Soomaaliland ilaalinta iyo waqtiga iyo juhdiga iyo dhowrista dhaqaalaha dawladdeena oo taraafigii uma baahnin laftigiisa inuu ku dhaqaalo burburo oo shidaal bay isticmaalayaan oo waqti bay isticmaalayaan oo gaadiid bay isticmaalayaan oo waqtigoodi bay isticmaalayaan inay waqtigu kaga lumo wax si fudud loo qaban karo shirkadda caymiska ee Takaful ayaa inta badan ka qayb qaadata taakulaynta arrimaha shilalka gaadiidka iyagoo xafiisyo ku leh gobolada Soomaaliland hanad arraale ayuuni warbaahinta Kalsan TV magaalada Hargeysa